ciidan kaygi qarankow ududii dalkaygow militariga artamee ayntu ay militariga artamee ayntu ay ka yaacdo anuu waxaan ahaa ciidankii fasaxa ahaa ee soo maqnaa ciidankayga iyo saaxiibaday waxaan leeyahay aynu kaga horaysiino dadka maqaxiyaha haysta iyo geer jiraha soke aynu kaga horaysiino shacabka magaalada Hargeysa oo maanta u soo banaanbaxay banaanbax ay ku taageerayaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa isugu yimid Hargeysa Stadium ee magaalada Hargeysa halkaas oo ay ku cabireen dareenkooda ayaa waxa ay ka warameen marxaladaha kala duwan ee Soomaaliland iyagoo fikirkooda cabiraya ayaa shacabku waxay yiraahdeen waxaan guuriyo gobnimada rajeynaya dhamaan qaranka Soomaaliland ha jiro ha joogo naagaha daarada baqbaqda soo hayana garaweyno ballana garawe sida naga yeesheen hadaan idinka yeeli weyno fiiba ku jira raxmeyna waxaan leeyahay waa soo socdaa waa soo socdaa waxaan oranaya halka waxaan ka leeyahay calanka ku dhaato dhiiggii ragaygiyo kaandhu xasiisto dalintii halyaygow qoob guul iyo gobonimanu rajaynayaa dhammaan ciidamada qaranka Soomaaliland guul baan leeyahay guul anuu waxaan ahaa ciidankii fasaxa ahaa ee soo maqnaa ciidankayga iyo saaxiibaday waxaan leeyahay aynu kaga horaysiino dadka maqaxiyaha haysta iyo geer jiraha soke aynu kaga horaysiino inta ka sokaysa ilaa iyo tukaraq yaa neef xoola ah iyo maqaxi shidayaynaan arkin haddii kale waxaan leeyahay ilaa garowe maqaxi shidayaynaan arkin iminkana dadka reer miyiga waxaan u sheegayaa war dadka reer miyiga iyo kuwa maqaxiyaha nala soo cararayayow iminkaba yaanaan idinku iman dufays baa geela laga dhiganayaa iyo dadka reer miyiga wallaahi inaanay joogayn ciidanka dabadhyo culustuna yaanay idin odhan yaanay idin odhan nadaba jooga waanu idin dhaafin waynu hor carari sidoodii iminkaba dadka reer miyiga ahow war iminkaba dadka reer miyiga ahow intaad odhan lahaydeen waanana boobay war ka guura war ka guura war ka guura subxaana rabbi ummadayda reer Soomaaliland maalka ka salaamaya waxaan leeyahay isku duubni baa wax lagu qabsadaa inuu isku duubnaano ciidanka qarankeena inuu isku dhinac taagno waxaan ku odhaynaa walba dhiilku kugu shubo kugu hambeeya kuwa la gowracay kuwa maxayna la gubay intaba waanu arkarnaa waxa weeyaan isku duubni waxaynoo ballana baan ku dhigaraa insha allah bismillaahi kariim anigoo ah macalin jaamac cumar cabdilaahi ahna macalimiinta jamhuuriyadda soomaaliland ka tirsan maanta waxaan soo kaliyay ardaydaydii baan soo kaliyay waxaan awoodi kari waayay inaan xiisad maanta u galan awoodi kari waayay waxaana i soo saaray shucuurta ayaa i soo saartay ciidankayga qaranka jamhuuriyadda soomaaliland maxay ahda maangaabku sida xun uula tacadiyayo ama uula dhaqmaayo waxaan leeyahay laynii oo yimaayo waa laynii arayaa haddii far ay gaadho waxaan leeyahay naagaha naagaha reer sool waxaanu rag uma aqaanay naagaanu aqaanay waxaan leeyahay haddii aad saxar gaarsiisaan nin maxbuuso soomaalilana wallaahi labada boqole waxaan ku leeyahay maxaabiista ku jira ayaanu iyagoo maxaaday hurushoobay ayaanu lafooda soo bandhigaynaa waxaan u dirayaa maansayaro kooban isagoo dareenkaygu maanta kacsay waxaan leeyahay ciidankaygii qarankow cududii dalkaygow militariga cartamee ayntu ay militariga cartamee ayntu ay ka yaacdow ciyaal caananuugiya iyo cayayaan isbiirsaday kuma caabin kara ee cad kuma caabin kara ee ciidamkooda ruugo ku cashee cadkoodo cid kasta ha hadashee ciddii aad haleeshid cafisyaanay kaa helin ballanteennu waa inaynu ku caweyno garoowe wasalaamu calaykum kasta oo joogta waxaan leeyahay jiro oo jooga dadka dhintay inaan ela naxariista jannad firdowsaha ka waraabiyo kuwa lahayana waxaan leeyahay ha u baqanina ciidankiinni iyo dalkiinni iyo shacabkiinni baa idiin jooga waa la idin aari doonaa barta la ydin dhigay barta dadka iyaga kuwoodaa la dhigi doonaa waxaan rajaynayaa dadka laascaanoo jooga iyo dadka garoowo jooga oo dhan in Hargeysa jeelasheedu ay qaadi waayaan
إن شاء الله بالله كريم شعب كنا وحن كعتني هنا يجوا سبابلان أو بابور كريستان أو شامبايا كريستان أو شيء دكان ناقة هاي ناقة عم إذا كلا يا رجعنا لينا يا إن نبرت هذا كلام دونا يا وإن بنا قفل أو ببرت هذا سكاب ببشط قرقة قاوته وإن قفل ببرت سوقته كتير قفل ببرت سوقته وراكوا إن لا شجع لا لا يدايا وراكوا هل كات شجع يكور هرمي جا يكور هرمي قال كه متكست وحن كبوا هنا يا النفط لا دافيو برت رجع يا كلا دكان يا كلا دكان وحن دونا يا سيدا ناقة إن ناقة نعم يا أتكاني لكن محكني سمية إن شاء الله بالملاك يا رجل جينا لرجع أتكلم ما أنا لرجع أتكلم أنا قا كيس دنا نرجع أتكلم ومسوا أبو ما أنت ما أنت أنا لرجع أتكلم رجل جينا أنا لرجع أتكلم فريم جرالا وياشا يا إن هو إنت على سعند والله هو حيدي هاري إنت هاير هو حيدي هاري إن إيدنكو تدولا إيشة أي يرن السنة يان أي دي هاري شبكيني كسي دريرا وحي دمر يا عرو يا ماتيو راس عانود كسي دريرا halkan saano badare ciimada Soomaaliland ee jiidooray jooga waxaan aad ugu faraxsanahay dadka maanta dhiri galay ciidankooda u soo baxay garow waya ay noo balana anagu ma yihiin dad baqda maxmuus la dilana maxmuus la dulu leeyahay gunnimada gabanimada ay sheegay ma baraanki bay ahayd hadaanu gowracayna iyo gowrac bay noo balana waxaan ciidankayaga waan garab taaganahay hariya habeenba reelaas caano dhulka maydu duubi وأنت تقول أن كريسان بيد جين دون تاندرو كله تيجا كويد ويتكنا وانو أرسلنا هنا إن أنن ميد إذا كريبين ميد تيجا كويد ويتكنا أربع سنوات كي يقاري عينا با أربع كله أربع يقاري كله أربع والله إن أنا أرسلنا هنا وانو إذا كتف هنا والله يقدر برد لنا هنا إذا كي يقاري تيجا إذا كي كنا كقول استو هقول استو محمد سياد برا محمد سياد برا والله إنك حماك قصار استاذ يا كمان تتهجني استاذ يا كمان تتهجني كراو يا قوشة كرا كمان تتهجني محمد سياد برا وأنا كده حكا قصاري والله لا ما تمام بعد علي تمام كي أنا قوم واتكل من الدين نبيل أحمد يري تلفزيون كسي بي إيه مجلة دهر كيسة ما شاء الله سودو هذا لجان قاد شركة تلسوم محمل وحي كود ديارسي أديق إنترنت كأي فايبر أوبتيكا كاسو حواريه سوكا لقوء لهين وقوشي وإشا بليك تيدا انتو سوقو لنايو هذا البقم هاقر اللي إيكو استعمال سوشيال ميديا كنا داوا وراركا عيارها إيو أونلين جيميسكا هدبا محمل سوق الشقوري قاقا حفيز قاقا إيو قوبتا هذا الشقو فضلا نقال سوحيدي نمبركا قابن 121